taliska guud ee ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland ayaa digniin adag oo kama dambaysa u diray wadayaasha gaadiidka ee u kala baxa gobolada degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gudaha caasimadda iyagoo oo sheegay in wadaha lagu qabto isagoon lahayn liisanka lagu kaxeeyo baabuurta la marin doona sharciga Faisal Xiis cilmi taliyaha guud ee ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka oo si qaas ah ugu waramiyay TV-gan caalamiga ee Kalsan ayaa waxa uu yiri hawlgalkayga caadiga ah ee ay dowladdu nagu matay ayaan wadnaa waxa weyn in alaab kasta oo baabuur wata waxa looga baahan yahay inuu liisigiisa haysto hadduu liisiga soo qaadan waayo waa dambi dambi ciqaabeed soo dhigayo qodobka 57 ee xeerka nabadgelyada wadooyinka dadweynaha halkan laga dhageysanayay waxaan si mugla ugu sheegnay inuu qof kastaaba soo qaato buugiisa iyo laysigiisa waa arkaysaan ciidanka dayndhiila ku arkaysaan adiga laftigaaba lagu ganaxo ganax culus lagu saaray qof kalena laga dirmaydi nin walba waxaan ka codsanaa dadku waa dadkeennii waan u degaynaa 500 buu talee ciidanka booliisku ka hadlay iminkana waanu ku celinaynaa waxaan leenahay waa nin walba baabuurkaaga xawara dheer ku soconin meel munaasiba oo aan loogu talagelin laha dhigin buugga iyo liiska aad wadatana nin walba gacanta ku hayso siduu qaba xeerku qof baa dhokoona anigu waan soo ilaabay guriga ku soo ilaabay maaha artiga 65 xeerka gowdeygu wuxuu leeyahay qofku waa inuu jeebkiisa ku sitaa liiska marka hadhow hadal ka timaado daal hadhow waa lagu garaxaya marka hadhow dadku yaana cabanay oo aanan odhanin waa la iska xiray waxba lagu gaasibay waa nin walba sharciga qof walba inuu sharciga dhadhamiya sharcigaasi ku kala soconaa talabaad taliska ciidanka booliisku waxay keeneen wadiga arkay wiish buu keenay talee ciidanka booliisku wuxuu kale keenay qabtii baabuurta lagu xidhay oo ah ilaa 100 xabuu keenay dee ninkii meel xun dhigtay kaasu baa laga xidhayaa ganax culus baa la saaraya iminkana ay dhihiin ku artaa hawlgalkan ku jirno waa la keenay loo igmaday dadkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baleen war nin walba buugaaga soo qaado liiga soo qaado xawaaraha saydka iska daa baabuurka dhaafisa iska daa oo waxyaabaha shilalka keena laakiin qof barbaradoo halkaa la maraya taan waa la qabanaya xeerka wax weeye hawlaha guud tan lagu ganacsanayo taliyaha ciidanka booliiska uu ka hadlay shalay inaad arkaysa booyaanaga daraabe baryaama taliyaha ciidanka hurmud noo ahaa suuqi si loo sifeeyo wadiga arkii marka kuwa wadada ku ganacsanayana waxaa leeyahay war ka fogaado meesha laydinku talagalay hadalkani ka soo yeedhay taliska guud ee ciidanka ilaalada nabadgelyada ayaa ku soo beegmaya xilli ay si weyn gudaha Hargeysa howlgallo uga wadaan ciidamadani khadar kaafi Kalsan TV Hargeysa.